كوميشن كدورة شوين كسومالي لان ايا قوام كسو ساري حسبية دي هورا اوچبية شروع دي ويا اللي سدح دي حسبي قران ايا كوميشن كدورة شوين كسومالي لان كدي مركي ودعوات كقدبية حسبي قوع دي ايا قد دي انشاح وانا كوميشن كدورة شوين كسومالي لان شركاني جرايد ايا وحا كها اللي قار كمي دي مزولين تا كوميشن كدورة شوين كا وحانا هاد اللدو دي كمي دها شركان جرايد ما انتا كوميشن كو قبطي وحوكاها اللي يقايب افرابادان aan muddadii ay socotay labadan gobol ee maroodi jeex iyo togdheer kaar qaybintu si fiican bay hawshaasi u socotay alxamdulillah rabbil alamin meel fiican ay maraysaa muddadii ay socotay waxa dhacday dhacdooyin xisbiyada qaranka qaar ka mid ah oo aanay u dhaqmin qaabkii lagu heshiiyay ee lagu kala saxiixday in ay u dhaxayso hab dhaqanka kaar qaybintu كوميشن كدورشين كان في حزبير ان قد جاء انشحا يلا شقيا كوميشن كدورشين كقرنكو وحو اد يا اد كو كور غلاي دعدوينكي كدعاي لبدا غوبل مددي اي سوتي كار قيبنتو وحو سو غدبيي قد جاء انشحو سو جيدين او سو غدبيي كوميشن كدورشين كقرنكو او وخي دعاي وخي عاديين او ان ادنا كمرمينين ان الحزبيه وداني ايو كلميه ay ka sameeyeen labada gobol wax khilaafsan wixii lagu heshiiyay kumishka doorashooyinka qaranku wuxuu go'aansaday in uu yeero madaxda labada xisbi ba gudoomiyashoodii iyo rag kale oo xisbiyada ka tirsan oo ku aga dhawaaba waxaan ugu yeednay xarunta kumishka doorashooyinka qaranka waxaan ugu sheegnay dhacdooyinkii dhacday inaanay waafaqsanayn wixii lagu heshiiyay isla markaana ay u egtahay olole ka soo hormaray xilligii loogu talagalay kaasoo dhaawac iyo dhibaato u geysan karaya habsocodka kaadh qaadashada ee ay wadaan kumishka doorashooyinka qaranku iyadoo saddexda xisbi qaranba hore noogu ballan qaadeen inay si fiican ula shaqeynayaan guddiga doorashooyinka qaranka aday kumishka doorashooyinka qaranku wuxuu qaatay go'aamo uu u gudbiyey iyagoo qoraal afkana uga sheegay oo ah in lacag ganaaxa lagu sameeyey in digniin rasmi ah loo gudbiyey digniinta rasmiga ah way ka culus tahay ta lacagta waxaa kaloo kumishanku go'aansaday oo qoraal ugu gudbiyey xisbiyada in labada gobol ee soo socda ee kaadh qaybinta xisbi waliba uu ku iman karayo keliya shan gaari waxaan la ogolayn wax olola ah waxaan la ogolayn wax calama ah waxaan la ogolayn wax stikeris ah waxaan la ogolayn wax soo baxa si aynu u dhammaystirno qaadashada kaadharka oo ay ku dhacdo qaabkii aynu ugu talagalay loo qorsheeyey kumishanku ay ugu talagaleen waxaanu mar labaad ku wargelinaynaa in xisbiyada qaranku ay si fiican u waafaqaan oo ay ugu dhaqmaan wixii ay saxiixeen aynu ku heshiinay gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka somaliland cabdulqaadir iimaa warsame isagoona xisbiyada qaranka ugu baaqay inay shuruucda dhowraan inta lagu guda jiro kaadh qaadashada ka socoto gobollada maroodi jeex iyo togdheer oo la filayo inay soo gabagaboodo 30-ka bishan aynu ku jirno waxaan halkan digniin culus uga diraynaa maanta xisbiyada qaranka oo aanu leenahay wixii dhacay way dhaceen uma dulqaadan doono in xisbi qaran uu jabiyo xeerkii iyo dastuurkii weliba xeerarka doorashada xeer number 20 waanu idin wada siinay koobiyadiisii waad haysataan akhrista dersa fahma lama ogolaanayo wax xeerkaa jabinaya iyo xeerkii habdhaqanka anshaxa ee aynu samaysanay ee saddexda xisbiya komishankuba saxeexeen bishii ibriil 2017 wixii dhacayba way dhaceen hadda wixii ka dambeeya arrintu way ka sii adkaanaysaa waanan u digaynaa labada xisbi ee hadda khilaafka sameeyey ee aan dhegaysan digniinihii komishanku u mariyey hawada geesta kalena waxa uu guddoomiyuhu u mahad celiyey xisbiga ucuda uu sheegay inuu yahay xisbiga keliya ee dhowray shuruucdii ay wada galeen xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka somalilan waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo mahad leh oonu leenahayna sidaa kuwada xisbiga ucud oo run ahaantii dhegaystay u hoggaansamay xeerkii anshaxa cabdirashiid cali barre Sab TV, Hargeysa.